gudaha Soomaaliland ka jira walaac weyn oo ka dhashay talaabada kalinimada ee uu qaaday madaxweynaha mudaxiladkii soo dhamaaday ee Soomaaliland Muuse Biixa kuna wajahan isafgaradkii uu la saxiiday Ethiopia kaas oo ay si baan ugu hor yimaadeen shacabka Soomaaliyeed dawladda federaalka midowga Afrika iyo dadka dawladaha caalamiga ee saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya kaas oo miraha ilaa hadda ka dhashay si baan la isugu haysto dadka Soomaaliduna ay dareenkooda si guud u mideeyeen hadda waxaa soo baxay macluumaad dheeraad oo ku wajahan waxa madaxweyne Biixi ku bedeshay isafgaradka uu qalinka ugu duugay Ethiopia isla markaana uu ku sheegay inuu bixiyo dhul Soomaaliyeed taas oo siyaabo kala duwan fasir looga bixiyey laakiin xaqiiqada la aaminsan yahay ayaa ah inay tahay damaca madaxweynaha ee ku wajahan dib u doorashadiisa inuu qaaday tallaabooyinkan halista badan xambaarsan mustaqbalkiisa taariikheed ee uu ka tagayana ku noqon doona bermadow taas oo uu dhammaan kaga soconaan doona siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed gaar ahaana dhinaca Soomaaliland iyo dibaddaba Ethiopia waxay u ballan qaaday madaxweyne Biixi inay ku hayn doonto kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliland lana soo afjari doono dhammaan dhinacyada siyaasadda gudaha ay isku hayaan oo lagu khasbi doono aqbalidda soo jeedinta Addis Ababa ee ah dhexdhexaadin siyaasadeed oo ay samayso doorashooyinkana bannaanka heshiis looga gaaro Daily Media waxay ogaatay in nuqulka saxda ee Muuse saxay iyo waxa loo sheegay ama uu sheegay dadka Soomaaliland aad ay u kala fog yihiin balse uu si qaran xornimadan u qaatay inuu sii joogo xukunka iyadoo Ethiopia la qoshaysay saddex dhacdo oo saxiga inay u samayso dhinaca madaxweyne Biixi isagana saxiixa laga helo hadda Muuse waa laga helay saxiixa Ethiopiana waxa ay bilowday dhaqangelinta saddex qorsho oo ay u ballan qaaday dhinaca Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha ma ogtahay in adeega faras taxi uu noqday adeega taxi ugu wanaagsan Kenya faras taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sareysa ilaa 100% sodon sidoo kale trip walba aad qaadato waxaad helaysaa lacag faras miles lacagtaasi waa aad u bedelan karto kaarka ku hadalka internet ama invest doorasho warkeeda hal joojiyo waaradka iyo cid kasta oo diidan damaca Muuse hal xiro qodobkani waa kan koobaad waana in sharciga doorashooyinka ee dhawaan laga dhursugay aan la xasin dif khilaaf cusub oo kii hore ka culusna la dhexgeliyo wakiilada guurtida xisbiyada iyo urrada aan sharciyada haysan si tan u hirgasho waxaa dhawaan kulmay golaha joogtada ee wakiilada qayb ka mid ah dhinaca Soomaaliland iyo saraakiilka socota dhanka Ethiopia dhinacyadu waxay isla qaateen in wakiilada aan la horgeyn mar dambe wax sharci doorasho ka hadlaya heshiiska qayb ka mid ah guddiga joogtada waxaa ku jira inaysan si furan uga hadlin madalaha bulshada wax doorasho ah waana arrinta sii cakri xaalka doorasho ka qabsoonta qayb ka mid ah gobollada waqooyi si meesha looga saaro madaxweyne Biixi Addis Ababa way bilowday fulinta ballanqaadyada ay la gashay madaxweynaha Soomaaliland Ethiopia ayaa kadib saxiixay heshiiskan waxay la hadashay qaar ka mid ah hoggaamiyaasha mucaaradka ee hargeysa oo ay ku khasabtay inay bedelaan luuqadooda ay ku wajahayaan arrimaha isafgaradka iyo doorashooyinkaba taasoo durba si xawliya isku bedeshay sidaasoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland oo haysta baasaboorka Ethiopia ayaa looga yeeray Addis Ababa waxaa loo bandhigay in arrimaha doorashooyinka ka hadalkooda la joojiyo lana aqbalo soo jeedinta guurtida ka imaan doonta sidaasoo kalena aysan ka hadli karin arrimaha heshiiska ka hor imaan karina xilmanada waxaa ku jira xubno si weyn mucaarad uga ah muddooyinkii ugu dambeeyay madaxweyne Biixi hayashay hadda ku qasbanaynay aamuska laazimaan absida ciqabaan in la xiro iyo waayida baasaboorka Ethiopia ayaa haystaana Ethiopia ayaa durba fulisay mid ka mid a ballanqaadyadii Muuse Biixi ay la gashay oo ah in dhammaan xubnaha heshiiska diida dadka aragtida Biixi diidan iyo cid kasta oo madaxtooyadu cad u aragto in xabsiyada la geliyo oo la xiro ilaa hadda in ka badan 50 qof oo qaybaha bulshada isugu jira ayaa la geliyay xabsiyo qarsoon yoolka weyn waa cabsigelinta bulshada iyo mucaaradka codkooda in la aamusiyo si meesha looga saaro cid kasta oo aragti togan kaga soo horjeensan karta isafgaradka la saxiixay Ethiopia waa ku qasbaysaa madaxda dhaqanka iyo siyaasiinta awdal raacida tareenka Muuse Biixi iyo tallaabooyinka ilaa hadda la qaaday dhowaanaha waxaa xoogaysanaya guux reer awdal ee ku wajahan doonistooda gaarka aana inay helaan maamul ay leeyihiin una madax bannaan yihiin kaasoo qayb ka noqda Soomaaliyada dowladda federaaliga iyagoo aan masiirkooda hargeysa wakiil ka sii noqon wixii ka dambeeya kacdoonkii laascaanooda tareenka reer awdal oo helay aqbalaad weyn oo dhinaca dowladda federaalka waxaa socodsiintiisa wakiil uga ahaa madaxda dhaqan iyo siyaasiin gudaha iyo dibadda gobolka ku sugan dhaqaaqa dhismaha xoog ku socda waxaan ogaanay in Muuse ka codsaday Ethiopia in hoos loo dhigo waxay Addis Ababa doonaysaa isagu saxiixayo halkii beddelkeeda odayaal dhaqan laga saxiixi lahaa labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa ayaa ku heshiiyeen madaxda awdal lagu khasbo heshiis inay la qaataan Soomaaliland intaan dowladda federaalku dhammaystirin faragelin deegaanka awdala iyadoo maalmihii ugu dambeeyay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku ay muuqasho ka bilowday la kulmidda waxgaradka deegaanada ka soo jeeda si loogu cadaadiyo inay samayn karaan faragelin gudaha Ethiopia ayaa cadaadis ku saaraysa madaxda dhaqanka ee awdal oo horey uga soo horjeeday aragtida gooni goosadka inay aqbalaan aragtida madaxweyne Biixi lana kulmaan oo gudaha tagaan isafgaradka ay la galeen bilowgii bishan ay qayb ka noqdaan fulintiisa taasoo wadayaasha dhaqanku ay aad uga warwareegayaan balse dhinaca kalena uu jiro cadaadis ka xoog badan kan ka imaanaya Addis looguna hajamay in la xiri doono safarada laga joojin doono haddii aysan aqbalin dalabka labada dhinacba uga imaanaya dhinaca kale xukuumadda madaxweyne Biixi waxa ay gelisay gobolka awdal ciidan dheeraada oo laga qaaday og iyo tog dheer sidoo kale waxaa la magacaabay taliyaal idman oo fadhigoodu yahay gabiley kuwaasoo yoolka ugu weyn yahay inay la hawlgalaan ciidan Ethiopiana oo qorsheysan in maalmaha soo socda ay ka gudbaan xadka labada dal saddex maalin ka hor jigjiga waxaa tagay saraakiisha ciidanka Soomaaliland ugu sareysa halkaas oo ay kulan kula yeesheen dhinaca saraakiisha Ethiopia oo ay ka wada hadleen taabagelinta istaraatiijiyada labada dhinac iyo howlgalka wadajirka iyaga oo ay dhinacyadan cabsi ka qabaan inay yimaadaan ficilo ka duwan xaaladdii hore
يكوان قرشها وجرين باع لما يقانين وضياشة دغن كي يدنعي ذا أودل أيكو خسبانان دونان أقبالي دا هش زينتا خسب كي يوغا إمانيسا دنعي كالدنا أقارها نيتوبيا يمو سبيه يدو آن إلا إي هدا فافاهم بدان لغاهن كل مديو قدن بيهي حيال الدقال إيا قلبين تقدقا غيلان ميديا واحا يوغاتي إنكور وحكا بدل كحيرك دورشاد ومدحوين بيحي قرشيي إنسي تقدقا لو قلبي إيا مدى قدها سومالي لان كواسو آي لبدو لدودك تاقير أيان سيوغو استعمالين حوكو مغونيو سياسين تمعالد كبودها يعيدك سوو كارك تدوان سيدو كلا واحا لو يقان عيدن كالليحسن واحا لو قرشيي بيكسي يعيدك سوو قرشاها كورت مادا حياتك أي وداقان جبوتي إثيوبيا إيا سوماليا يا القرشيين لقيا عيدن وذا جرا كواسو إلالين دوانا ديقان نداز لانا سعونا يادا راقيا دا حلا يسوب حيان معلومات أنفر حد قلنين داقيا دا هشيس كاعد السوابكو قاري بلوغي سانت كان داقال كسو وجهان صولا مصبيحي مركو حاكي تشيه لسا تاقرادا دا لبدا دولدود وحاسي توسو داقال وبلابا يا او وعلمادو سوا يسكو هرفريان كوا ديقانا دا سيسي خاتم او كل هوريكا قاود بديي كاقان اعد كادي داقال كي قوبل كاسا يدو هلا يتاقر وحوغن ودين عساد كي يعيدن كلا بليو قدن بيد دول ماديه ودا شحنه ده بايا كد قهر بيس سفرد لو بيا يا لامسن يحي دي اسنا ان هانت قبل بدا نيو سومالي لا وغي مانيا لو سراكيل دنا كلا حكومه مدحين بيان كوغ وحاي دبا يكو قبل كاود العيد ان يراد لو قشاشه واقع كفوق ام مدحين بيان وحا لما غابو وحاي كان ان لبد قبل او غد جنات جمهوريه فدرالي يا سومالي او غو يحي الله ولغان عيد ان سنقون هلكا او كدمانه سن مالما سو سوده اي كغدبان حدك لبد دال صدح مالين كهر جيجيدا وحا تغي سراكيش عيد ان كسومالي لان او سريسا هلكاس واي كلن كلا يشان دين سراكيش ايتوبيا واي كودا هلين تابغلنت سراكيش لبدنا iyo howlgalka wada jirka iyaga oo ay dhacayaan cabsi ka qabaan inay yimaadaan ficillo ka duwan xaaladii hore iyo kuwaan qorshaha ugu jirin baa lama yaqaaneen odayaasha dhaqanka iyo dhinacyada awdal ay ku khasbanaan doonaan aqbalidda heshiisinta khasabka ee uga imaanaysa dhinacyo kala dana gaar ahaan Ethiopia iyo Mosambique iyadoo aan ilaa iyo hadda faahfaahin badan laga hayn kulamadii ugu dambeeyay xeelad dagaal iyo qalabayn degdeg ah gelan media waxay ogaatay in kor wax ka bedelka xeerka doorashada uu madaxweyne biixi qorsheeyay in si degdeg ah loo qalabeeyo ciidamada gudaha Soomaaliland kuwaas oo ay laba dowladood ka taageerayaan si ugu isticmaalayaan xukuumad maqooniyo siyaasinta mucaaradka gudaha ayaa cid kasta oo ka aragti duwan sidoo kale waxa loo yaqaan ciidanka leexsan waxa loo qorsheeyay beegsiga cid kasta oo qorshaha ka hortimaada xaaladka ay wadaagaan Djibouti Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa la qorsheeyay la geeyay ciidan wada jira kuwaas oo ilaalin doona deegaanadaas lana soconaya dhaqaaqyada xil ay soo baxayaan macluumaad aan farxad gelinayn dhaqaaqyada heshiiska Addis Ababa ku gaaray bilowgii sanadkan dagaal ku soo wajahan Soola Musabbihi marka waxa ay jeheelisa taageerada labada dowladood waxa si toos ah dagaal uga bilaabaya oo ciidamada soo ay isku horfadhiyaan kuwa deegaanadaas si khaatimo oo kal hore kaga awood badiyay kagana adkaaday dagaalkii gobolkaasa iyadoo helayo taageero xoogan oo dhinaca saadka iyo ciidanka la bilow ugu dambeeyay duulimaadyada wada shixnada hubaa ayaa ka daga hargeysa soo kale Ethiopia ayaa laamisan yahay inay hadda hub badan gelinayaan Soomaaliland iyadoo saraakiil dhinacyadan ka socota ay tageen deegaanka oog toddobaad iyo ka hor u dambeeyay marka la eego qorshayaasha waaqaca ka fog ee madaxweyne Biixi waxay keenayaan in labadii gobol ee ugu deganaa jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya uu galiyo dagaal oo uusan aqoon halka uu ku dhamaanayso Thank you.